qaybo badan oo ka mida magaalada garoowe ee caasimadda puntland ayaa xalay laga maqlay dhawaaqa rasaas aan la garanaynin cidda ay dhex maraysay taliyaha xasilinta caasimadda puntland ee garoowe muxiyuddiin axmed muuse ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka nugaal ayaa ka warbixiyey wixii xalay dhacay waxa uu sheegay in ciidamadooda oo howlgal ku jira ay la kulmeen koox wadata khamri waa sida uu hadalka u dhigay islamarkaasna ay iska caabiyeen israsaasayntaasi ayaa waxa nafteeda ku weyday marxuumad islamarkaasna waxa uu sheegay taliye muxiyuddiin axmed muuse in ay la kulmayaan ehelkeeda islamarkaasna ay aasi doonaan xalay magaalada xabado badan baa ka dhacay ciidankii ku jiray howlgalka ayaa waxay tageen meela warbixin laga siiyey oo khamro loogu sheegay ka bacdina halkaa nin ayay meeshii ka qabteen gaari wada alaabtii gaari alaab dhalooyinkii khamrada iyo faaruqa iyo dhalooyin ay ku jiraan ka bacdina meel baan idin tusayaa buu yidhi meelihii eeriyaan idin tusayaa iyadoo ninkii goortii sidaa loo kaxeeyey ayaa ciidankii lasoo weeraray xabad baa ku bilaabatay xabaddaasu mudday socotay gawaaridii ay wateen meeshay yaalliin xabad wiftaa ayaa ku dhacday gabar faaduma axmed maxamed gabadhaas waa dhimatay ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay samar iyo imaam baan leenahay waxa weeye gabadha arrinteeda mar dhow waana ballannay ehelkiina waa is aragnay go-aan baan siinaynaa cidda lagu aasaayana waa siinaynaa si adiida baa soo kala saaraysa cidda lagu aasana mar dhow baa loo sheegayaa cidda lagu aasay baabuurtii meeshay taallaa dabcan waa soo aragteen baabuurkii ciidanka oo isagana la gubay oo la rataaseeyey foorafka ahaana waa halkanuu yaallaa saldhiguu yaallaa iyagana annaga wax laga qabtay haba yaraatee ma jirto baabuurtii oo halkaa taalla aan ahayn idayahay in laqa meel walba waa taalla in mukhaadaraadka xashiishka iyo khamradu meelayan online ma leh wax kaloo loo socday iyo cid kaloo loo socday markaasna ma jirin taliyaha xasilinta caasimadda puntland ee garoowe muxiyuddiin axmed muuse waxa uu dhanka kale baaq u diray odayaasha dhaqanka iyo qeydaha kala duwan ee bulshada caasimadda puntland ee garoowe oo uu sheegay in ay ka qayb qaataan sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda puntland ee garoowe si looga qabto arrimahan taagan oo ay ugu badnaayeen bulshada oo ka cabanaysay qaadashada tuugada moobilada dhulka laysku haysto iyo qodobo kale fadda inay arrintaa nagala shaqeeyaan cid keliya wax ma qabanayso haddaan laysla shaqayn oo cid walba meesha ay ka leedahay ayaan ka qaadan qof keliya wax ma qabanayo dhammaan waxaan ka codsanaynaa in wixii xun meel looga soo wada jeesto inayan qabiil lahaan inaan waa reer hebel la odhan inaan annaga nin reer hebelabaasaalaaal la odhan oo qori lala soo ordin waa run xabadda laakiin xabaddu ninka nin xabad watabaa meesha wax laynaaya ma baryaa wax looga qabanaya nin xabad wata oo cabsan hadduu rabo oo aan cidna garanayn oo aabbihii garanayn oo hooyadii garanayn baa waxa wata marka looga qaban kari mayo baryo iyo kaala ka tag looga qaban mayo si kastaba ha ahaatee tan iyo intii la magacaabay taliye muxiyuddiin axmed muuse taliyaha xasilinta caasimadda puntland ee garoowe ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka nugaal waxaa isbedelle amni laga dareemayaa magaalada garoowe kuwaasi oo dadweynuhu siyaabo kala duwan u arkaan maxamed saalax s b c garoowe